bulshada waxaa ku wacyigelinayaa gudniinka inuu sabax fiican ahayn oo anaga ka dumar ahaan aan dhibaato ku qabno badan oo soomaaliyeed aan aragnay inay ku dhib qabaan. Waxaan arkay hooyooyin ilmahooda la jecel in gudniinka seeto oo saas oo kale loogu gudo. Ani ahaan waxaan arkay gabdho oo waxaa arkay oo dhali waayeen, oo waxaan arkay la dhibaatoonayo, oo waxaan arkay caadad ay ku xiran tahay oo la rafaadayo. Ma fahamtay maxay ahayd hooda? Anigu leeyahay intaa arko horta waa ka wacyi geliyaa, waa u sheegaa inaysan ahayn wax fiican gudniinka. Dikan waxaan iska rajaynayaa sidoo kale inaa ila wacyigelin doontaan intaa aragteen. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ugu wacyigelinayaa in gudniinka uu ahayn wax fiican, in laga dhaafo gabdhaha gudniinka. Gudniinka wax fiican ma ahan. Gabadha mar walba way ku dhibaatootaa, markay caadada ku dhaceyso way ku dhibaatootaa. Maxaa markay guursato gabadha dhibaatee maraysaa, markay dhalayso dhibaatee maraysaa, yuujarkeeda oo dhan oo baabacaa gabadha, mar walba xanuunay daris la noqonaysaa. Waxaa jeclaan lahaa in gabdhaha dhan oo gudniinka laga dhaafo. Haddii la dhaho maanta gudniinka sunnaa loo gudo, haddii la dhaho dadkan ma yaqaanin qaabka sunnada loo gudo, si qaldan ay gabdhaha u gudaan. Sunnaa u gudeen ay dhahayaan, laakiin wax ay gudayaan ma jirto. Still maxaa ladhahaa, gudniinka sidiisa loogu taagan yahay. Mar walbana gudniinka gabdhaha way ku dhibaato qabaan. Mar walba farxadda guriga xataa ma ku jirto in oo gabadha la gudo. Ayadii iyo saygeeda mar walba way isku dhiban yihiin. Marka ani waxaa qabaa raali ahaan in oo gudniinka layska dhaafo, siiba in loo wacyigeliyo maamooyinka waaweyn, in wacyigelin badan la siiyo. Gabadha maanta haddii ay dhahdo, ayada xataa istiraado gabadheedu ma guday, ama wiilka aabi hooyadiisa joogto oo ehes gabadhan waa in la gudaa, ama hooyadeeda joogto oo kuwa madax adeegays in gabadhan la gudaa. Marka wacyigelinta badan waxa u baahan waxaa waaye maamooyinka xaafadaha, in zaa'id loogu wacyigeliyo. Haddaan mowduucan usii guda galo oo FGM-ka ama gudniinka, horta gudniinka xagguu ka yimid in la isweydiiyaa muhiim ah. Magaciisasa muxuu yahay gudniinka? Hadda aan ka sheekeynayno kulley waa gudniinka fircooniga. Magacaas uu wato waxaad dareemi kartaan inuu ka imaaday meel aan wanaagsanayn, oo fircoon ayaa waxaa la sheegay xilligiisii in uu aada ula dagaalami jiray reer binu Israa'iil. Reer binu Israa'iil markaa waxaa loo sheegay waxaa ka dhalan doonaa ladhihi wiil. Wiilkaas ayaana wuxuu burburin doonaa dhammaan himilooyinkaaga iyo maamulkaaga. Fircoon waa isla wadan qaanaa, waa nin sheegan jiray ilaah si mataqaanaa. Marka arintaasi u suurageliyo inuu helo ninkaas uu ka baqi doono inuu micnaha maamulkiisa baabiiyo, ayuu ahaa nabi Muuse, ayuu ahaa wiilkaas uu ka baqaayo. Marka wuxuu dhahaa wixii gabdho ahna aan gudo si aysan wax dareen u yeelan, wixii rag ahna aan dilo oo saqiirnimo aan ku dilo. Horta magaca halkaasuu ka imaaday, sida inta badan dadka ay sheegaan, waa laga yaabaa inay sheekooyin kale jiraan. Marka inuusan fiicnayn waa ujeednaa, xagga diinta wax shaqo ah kuma lahan. Marka waxaa qasabaa in wacyigelin xoogan laga sameeyo arintaasi. Sababta loo sameeyay maxay tahay in la isweydiiyaa muhiima? Maxaa loo sameeyaa? Sabab kulley hooyooyinka ayaa u badan inay sameeyaan, waxayna badanaa isleeyihiin gabadhaada yeesan xumaan sameynin, gabadhaada yeesan dembi ku dhicin. Laakiin waxaa la ogaaday nambarka gabdhaha oo aan mataqaana gudniinkooda uusan badnayn inay ka mataqaana ka badan yihiin gabdho badan oo la guday, oo haddana si qaldan mataqaana nolosha uga dhacay ayaa jira. Marka sababta loo sameynayo maadaama aysan xalka noqonayn gudniinka, waay loo sii wadaa? Marka su-aasha waxaa imaaneysaa in la joojiyo inay qasab tahay. Waxaa kaleeto waxaa la fiiriyay adduunka markii la sameynayo barnaamij ama wuxuu doon ha ahaadee, waxaa laga fiiriyaa wax loo yaqaano demand iyo supply ayaa jiraan. Ragga hadda jiro gabdhihii waxay ku leeyihiin annaga waxaa rabnaa sunno, ama gabar aan mataqaana fircooni ma rabno. Marka maadaama xataa gabdhihii suuq la-aan ay kusoo coto oo xagga gabdhaha fircooniga la diidayo, ayadana waxay qeyb ka qaadanaysaa in uu sii yaraado, oo mataqaana arintaas ay qeyb ka noqon doontaa. Waxay dhiirigelinaysaa ragga inay dhahaan gabar aan annaga fircooni ma rabno, in hadda kadib ragga ay dhahaan si gabdhaha soo socdo nakasti aan loo gudin. Waxaa kaloo mataqaanaa meesha mataqaanaa loo baahan yahay dhibaatadiisa ayaa ugu muhiimsan in haddana aan waxyar ka sheego. Sida gabadha walaasheen ay sheegtay, gudniinku wuxuu leeyahay dhibaato badan oo ka bilaabato maalintii la gudo, maalintii qaangaadho,
maalintii aroosto iyo maalintii dhasho ilaa intii ka duqoobayso waa cudur aan mataqaana gacanta ku sameynay oo aan ka hareynin gabadhaas. Marka waxaa la dhihi karaa gabadhaas waxaa loo geystay dhibaato nolosheeda maalintaas la guday iyadoo lix jir ama iyadoo afar jir ku bilaabatay, laga yaabaa ilaa ay ka dhammaysanayso inay arrintaas la socoto. Xishood dumarnimo u aamusan tahay, laakiin dhibkaasi uu aada ugu badan yahay. Isbitaalada ku arkaysaa gabdho badan oo xanuunsan oo gudniinka la xanuunsan, marka ilaa dhalmada mataqaana dhibka ugu badan ee kala kulmayso. Waxaa fiican marka in arrintaasi xoog looga shaqeeyo. Weliba waxaa la isku raacay in ay hooyooyinka xataa ay kala dhuuntaan aabayaashood markay gudayaan gabdhaha, ay dhahaan gabadheeda gudaa odaga muusheega way ka diidaa, qaarkood way diidaan ragga. Marka gabadhaas walaasheena hore u sheegtay arrintaasi in hooyooyinka aada looga hadlo, wacyigelin xooggan laga sameeyo. Kulley aniga gabadha way ii joogaan, waxaan ballan qaadayaa inaanan gudi doonin ama gudniin aada u sahlan u noqon doona insha allah. Dhammaantiin waxaan ku dhiirigelinaa fariinta, inta haddaa inteenaan oo ilaa iyo kontameeye ku dhow haddaa si dhab u qaadno, waxaa laga yaabaa boqolkiiba lambar fiican inaan anaga yareyn doono insha allahu. Kulli waxaan rajeynayaa inay dhammaan ballanqaad naga ahaato inaan anaga joojino. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waxaan su-aasha ugu horeysaan ku bilaaweynaa walaashay aamino, muxuu yahay dhibaatooyinka caafimaad ee gudniinka gabdhaha? Waxaa waaye ugu horeyntii gabadha mar walba dhibaatay la kulmaysaa, markii ay caadada ku dhaceyso gabadha way xanuunsanaa. Gabdho qaar waxaa jiro oo caada aan kasoo dhaceynin, gabdho qaar oo ayagoo caadadii ku dhicin oo lama tagaa ilaa iyo saddex beri ka hor oo lama tagaaya jiro, oo xanuun zaa'id dareemayaan oo madaxa dhulka ku hayaan. Marka dhibaato waaye gabadha markii oo la guursado dhibaatay maraysaa. Gabdho qaar waxaa jiro oo markii la guursado oo ninkii xitaa oo taag u waayo oo isbitaal la geynaayo oo gabadhii dib loosoo furfurayo, midaas dhibaato waa. Iyadoo gabadhii sidii loosoo furfuray oo meeshii oo hadda ay dhaawac tahay oo ninkii sii isticmaalayo, gabadha dhibaatay u tahay. Gabadha markay dhalayso kale dhibaatay maraysaa, xanuunay maraysaa. Gabdho qaar waxaa jiro oo isku furan ku dhaco, oo isku furmaa jiro. Ana hadda gabar waxaa aqaanaa oo gudniinkaas fircooniga loo guday oo hadda dhowey aroostay, gabadhii isbitaalaa la geeyey, dibaa loosoo furfuray gabadhii, ilaa iyo hadda mar walba xanuunka way dareentaa, still way ku dhiban tahay mar walba. Marka gabadha haddii mar la gudo gabadha ilaa iyo nolosheeda inta ka dhimanba xanuunay daris la tahay, mar walba way jiraneysaa. Ilmaheeda waxay nabad ma ku korsanayso, ninkeedii si fiican iskula dhaqmi karaan, qof mar walba xanuun haayo waaye. Marka qoyska xataa ma u fiicno, dadku way isnacaya, qof mar walba xanuunsan qof jecel ma lahan. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay aamino, waa run see sheegtay, dhibaatooyin badan ayay gabdhaha kala kulmaan. Waa mahadsan tahay aamino kuni ko jeer. Waxaan rajaynayaa aadna bulshada haddaad dib ugu laabatid meeshaad wacyigelinta hadda ka waday inaad kasii badin doontid, waayo experience u leedahay xanuunadaasna waad waxa adi ka warqabtid oo bulshadana ay ka jiraan. Marka waa mahadsan tahay. Raxma usoo jeesanayaa, ka bulsho ahaan sidee loo yareyn karaa ayaad isleedahay Raxmo, muxuuna yahay doorka ururada bulshada ee gudniinka gabdhaha ay ka qaadan karaan yareyntiisa? Okay, marka waa in hooyooyinka la wacyigeliyaa, teeda kale waa in oo wax walba oo bulsho oo meesha isugu imaado tusaalaha diinta xagga ah loo tuso, waa in loo wacyigeliyo dhammaan rag iyo dumar meel walba ay wada joogaan. Waayo caruur waa la wada dhalay, annagoo dhan maamaan nahay, waan ognahay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinkaas. Iti waa la soo wada maray maasha allah. Marka ilaahay amarkiisa hadda unbaa si toos loo wada dhaqaaqay in oo la wada joojiyo. Marka maasha allah waxaan jeclahay in wacyigelin badan hooyooyinkeena aan u fidino goob walba ay joogaan. Saas ayaan aada u jecelnahay, maadaama uu yahay dhibaato badan oo ku wajahan bulshadeena rayidka dhammaan, hooyooyinkeena, gabdhaheena, caruurteena dhammaan, inaan ka wacyigelino maasha allah. Marka teeda kale xagga diiniyadana waa hadda maasha allah sida hore ma ahan, gudniinka sunniga ayaa aada iyo aada hadda u farabatay maasha allah. Marka taas ayaa haddana keenaysa in aan ka gaarno gun gaarideena insha allah, hadii ilaahay raadi, sidaan u wada kacnay haddaan usii wada dhaqaaqno insha allah. Waa mahadsan tahay Raxmo, waa saa sheegtay.
sidii hore ma ahan laakiin wili waa wax taagan oo u baahan in wacyigelintaas aad sheegtay looga qayb qaato. Haatan waxa uu soo jeesanaynaa Nuur Maco oo asagana doorkiisii inooga qaadan doono dhalinyarada uu mas-uul ka yahay. Sida ragga dhalinyarada siday ugu hortagi karaan gudniinka gabdhaha si loo yareeyo dhibaatooyinka gabdhaha yaryar soo wajaha xilliyada ay aamino hore usoo sheegtay iyo walaashii Raxmo. ugu horeyn waan dhowahay oto cudba shaka uguma jirto gudniinka fircooniga inuu dhibaato weyn uu gabdhaha ku hayo. Dhanka ragga markii loo fiiriyana iyagana dhan bay ka saameyneysaa dhanka iyo gabadha markaas ay guursanayaan xaaladeeda caafimaad iyo waxyaalaha ay la kulmayso haddii ahaa lahayd xilli dhalmada xilli caadooyinka asana dhankaasi markii iyo xaaskiisa ee xanuunadaas iyo waxas ay qabto arko kamaal ahaan waxay dhibaatooyin ay u soo gaara waay mar waliba wuxuu ku xisaabtamaa bil waliba qoftaan caado ama waxay u imaado inuu isbitaal u ordo inuu xaaladeeda ka fikiro maskaxiyan wuxuu waxa waay naceeb iyo wax inuu meesha ka dhashtaalayaa. Dhibaatada ugu weyn gudniinka fircooniga wuxuu ku dhacaa dumarka iyagaa loo geystaa haddana asalkiisan wuxuu ka imaadaa haddana isla dumarkii waayo gabadha in fircooni loo gudo waxaa u sabab ah waa hooyada. Hooyo waliba haddee hooyada xataa dhayso suna loo gudaa waxaa hooyadu waxaa kasii sareyso hooyada kala dhashay ama ayeeyaa guriga joogto ayay waxay leedahay adiga saana kuu soo guday gabadhan sidaana loo gudaa. Hooyada hooyadeed kale kama diidi karto amar waxay ku qasbantahay gabadhii in fircooni loo gudo. Hadda waxaa la leeyahay fircooni wuu dabar go-ay suniya la gudaa. Sunigi markii la baaray hadda oo dib loo fiiriyey ma aan suni magacu suni ka yimaane waa fircooniga. Shan haddii la tolo jiri afraa la tolo hal la joojiyey hal qodwaa la yareeyo bis. Marka ugu horeyn dhalinyarta intaa la gaarin waxaa wacyigelinta ugu badan waxaa laga rabaa dumarka khaasatan dumarka guda gabdhaha in iyaga lala hadlo meel la isku wada keeno laga wacyigeliyo dhibaatada uu leeyahay dhibaatada uu maxalliga u geysan karo gabdhaha iyagoo og adan way sameynayaan. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin shaqadeena waa ma jooji karno haddaan joojiyo fircooni maxaan ku shaqaysanaa gabadhayna fircooni u gudo waxa waaye shaqadeedu waaye qotolyoomkii aan ka helo ay ku leedahay saasaan shaqadeen ma joojinay. Marka ugu horeyn dadka gudaha in shaqo abuur loo sameeyo iyaga la mashquuliyo gudniinkaas laga mashquuliyo wixii kale markaas lagu mashquuli karo waalidiinta hooyooyinka iyagana maxaa dhihi jiray in wacyigelin badan loo sameeyo dhibaatooyinka qofka mar waliba daa ugu celcelis waxaan dhibaatay leeyihiin tusaalooyin aa u keentid gabdho saan ku naqdeen la tusiyo qofka xoogaa isbeddel baa ku dhacay islamarkii qofka isbeddel ma sameyn karo laakiin waxa waaye tikraar badan qofka isbeddel uu sameyn doonaa. Raggana waxaa la rabaa dhanka wacyigelinta waxay ugu qayb qaadan karaan sida xaasaskooda inay la hadlaan gabadha in fircoonigaas iyo waxaas loo gudaa xataa gabdhaha hadda anay sunyan dhona haddii aaba la gudin laiska dhaafo ka waran waa la sameyn karaa wax dhib ma laha gabadha waa la gudi karaa lama la gudi karo. Marka anay la gudi intaa dhaane gudniintiiyaa ku dheeldheelnay rafaada marsiinay. Marka waxaan leeyahay haddiiba gudniinka qasab aa ka dhigaysiin gabadha sakiinta hala tusiyo keliya saritaankaas dhiigga aa sheegteen halaga keeno ama miya sideeda lagu dhaafo diinta ma ee diideyso waa in la gudo iyo in la dhaafo labaduba way banaan tahay. Marka waxaan leeyahay raggana dumarkooda hooyooyinkooda inay xooga ku saaraan in arintan sii loo soo afjari lahaa gudniinka fircooniga. Aad iyo aad aa umahadsan tahay waa saa sheegtay waxa waaye ku laaban mayna su-aashaa horaa loogu sii soconayaa. Ka sharci ahaan saddexdiinay ku socotaa aamin iyo Raxmo iyo Nuur, ka sharci ahaan sidee ugu hortagi karnaa ama aragti in dowladda ay soo saarto ciribtir ka gudniinka gabdhaha, dowladda inay soo saarto sharci ah lagu diidaayo gudniinka fircooniga ee loo geysta gabdhaha yaryar? Sharci ahaan waa in oo loo wada kaco waxba aan ka qabno. Sharci ahaan wax ay ka qabi karto dowladda ma jiro, waayo wax walbo shareecadana raacdo aan xukumeyn aan xukunto
وأنا معناها كوي وعي قادنا سيد الدين تنفرتي وأنا لقى هرتاي كرا عدي جوابها هويينك لما نقف على قفك الميس جودو أو فرعون وجودو تلاو شرع لقى قادو لو وعي قليو حبرت جودي سنفتر كذا أو أيضا حق على تصيو قفك دي مر بحق الله آخريو مقادنا هاي كمان دعاي أتو هذا لو بعين يعني دولة دين صوصارتو أرنتاس oo lagu daba jaray ama lagu joojinayo gudninta gudninka fir'aawniga een markii la soo saaro to markii wax la soo saaro waxa laga raba een wax diidma ah markii la soo saaro qofka sameeyo wixii lagu ciqaabilaa inuu daba socdo tusaal hooyadii gabadheeda maanta fir'aawn u guda in ay muteysanayso qodob ah ama dambi saas isaas oo lagu ciqaabi doono saas isaas habartii guda ama qofkii guda oo fir'aawnigaas u gudana asan qodob uu qabanay in la helo ugu horeen marka waxa yaraanayo qof waliba maanta naftiisa uu cabsanaa dhanka kale een dadka bini'aadamka meesha ugu daran laga taaban karo to maalka way ama hantida ama lacagta hooyada maanta hadii la dhaw gabadhaada da fir'aawn u gudid lacag ganaax intaas ay kugu dhaceyso way baqaysaa حقيقةً وحي كفكري سادي عنك تسمعن شن دور أفر دور أيكو سو قدو اللا أغادو أو لعاق انتاس كبادن الدولد لعاق انتاس كبادن الدولد أيكو سو قيسو أو جناحة ويعبسانيسا قف ولي بجيب كيسو أونحا هادي حتى قف كان لها والد واي حبسي واحد لغوم حكومي كرو دنك الله سو مريكا راجرو مركو عن لاي يهيوتو الدولد إني سو ددجيسو أرنتاسي أو أه إن شرع الله أو دبرجونتا إن قف ولي بنقف كي أو أرنتا السمايان وحي أو مركز أو متصل هاي لصورة عيو إن أنت سو كدرس له رأي هان أنا كوا حقبة إلا السمايو قوة أو وزارة إن السمايو قوة أو قبلها لغو جدو هذه جنين كلا جمر بوايو أو سنو لغو جدو دت أتو بران إن السمايان oo la gabi ahaanba la joojiyo dadka shakhsiyaadka oo gudniinka sameeynaa in la joojiyo qaba aniga dad u toobaran gudniinka in loo sameeyo goobo oo gabi ahaanba in la joojiyo maamooyinka oo mulsooyinka xaafadaha oo gabdhaha iska gudguday oo lacagta la siiyo ayaga dantooda waxa waay lacagtaas ay qaadanayaan gabadhaan maanta future-keeda halaabaayo iyo mustaqbalkeedii waxaas wax ka gala ma lahan lacagtaas markaas ay qaadanayaan bisa u dan ah maamooyinkaas maamooyinkaas in la wacyi geliyo oo ayagana shaqo abuur loo sameeyo ayaga naftirkooda maxaa lahaa bariisay karaadsadaan ilmaha ka korsadaan ayaga naftirkooda in la fiiriyo il gaar ah lagu fiiriyo oo shaqo abuur loo sameeyo si ay u yaraato arrintan waa mahadsantihiin dhammaantiina maamooyinka shaqo abuur ha loo sameeyaa la dhahay maamo 60 jir ah oo ritaaya ah waxay qaban kartaa iska yar annagana ma nihin dowlad markaa isku filan oo ayir bixin karto oo qof kasta bishii 50 ama 100 u qari karto laakiin waxaan anagoo dhan awoodnaa in maamada u sheegno waxa inay dambi yihiin ay diiniyan qalad tahay ka bulsho ahaan qalad tahay ka dareen ahaan gabdhahan xanuun ay ku tahay marka inkeena anaga waxaan awoodnaa wacyigelin xoogan inaan sameeyno waa haday bulshada idinka ka timaadeen aad wacyigelinta mid ka sii sareysa mid haddii wadaan ka badanaa aad ku cilin doontaan aan rajaynaynaa annagana dhankeena aan ka wadno sidii loo gaaro in waxaani loo ogaado inay dembi wada yihiin su-aal kaloo hadday walaalkay uu dhahay oo aheyd haddii afar la tolaayay xalaa laga dhimaayaa horta marba haddii suni la dhahay sunigaanba laisku wada maxaa la dhahay laisku wada isku aragtidana aan wada ahayne la wada ahayne suni mar haddii la dhahaa tolmo ma jirtaa marba suni haddii la dhahaa wax tolmo la dhahaa bataatanba maba jiraa maba gasho tolmo dhan marka suniga hadda jira waa su uu sheegay nuure bulshada kula laaboo suni tolmo haddii aad aragtid gabdhaha nimanka waa walaalkii ay hadalkiisan tii raqayaayay nimanka qayb weynay ka qaadan karaan barnaamijkan inay joojiyaan qayb wey gabadha haddii la dhahaa fircooni maata ahaa guurka dib baan la dhacay automatically way istaagaysaa yaa qof gabadheeda hadda waxaa loo sameynayo waxaa ma taqaanaa gabadhaada bikro ayadoo ah lagaa guursado waaye meeshan haddii la toltolin oo la yareyn cirbad laga dhigin ninkaa wuxuu aamina gabadha inaysan bikro ahayn kuwii hore usoo dhacay way ku dhaceen mogtahay adi gabar hadda two and above labada kun iyo wixii ka dambeeyey dhalatan ka hadloona mogtahay labada kun iyo wixii ka dambeeyey gabar dhalatay gabadhii hore u qabtay wayba qabtay
لكن هذه بلشدي هذا قبر ير أو طبعاً يشنجرهم طبعاً فرجين إنك قرصنا يقولها فرعوني ما أرتهاي قبر دي قولي كل الله هني ولا عليه تكير يروح له هاي قبر واحد قرصنا عمل فرعوني هو جذين حقيب وين كقاعدة نسا قبر ده واحد فرعوني لو جذا حقيب تردشنا لو حكم التهاي بكرنا ماذا ذي أبكي ما هن قبرنا وحكى لهم جذوي إذا كالين دناني نويا إذا كنا حنون أكو قبتنا بلشدي كلابتا ثالثا محنني قال ديهن وشيعا مركا ساسا هذا الكسوق بقبينا يا وما سنتهين كل برنامج كي وينو حرين حي